shilkan uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa gabaldhicii shalay wax uu ka dhacay caasimada puntilan ee garowe iyadoo wararka ay sheegayaan in halka uu ku dhintay mid ka mid ah dadkii saarnaa gaariga halka mid kale uu ku dhaawacmay waxaana durbadiiba halkaas soo gaaray ciidamada ilaalada wadooyinka iyagoo goobta ka qaaday qofkii ku dhintay gaariga iyo sidoo kale dadkii ku dhaawacmay sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan cidda kaldaneed ee gaariga ka, shilka sababay kadib markii labada gawaari ay si xawaaro ah ku socdeen islamarkaana ay isku dhaceen taasi oo keentay in khasaare dhimasho iyo dhaawacah uu ka dhasho inta badan deegaanada puntlan waxaa ka dhaca shilal gaari oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac taasi oo dadka ay u aaneynayaan in darawallada kaxya gaadiidka aanu lahayn khibrad sare iyo sidoo kale dhabbayaasha qaar ee deegaanada buntlan oo burbur xooggan ka muuqda عبد القادر محمد سي بي اي تي في مغدشو